hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong-un ayaa sheegay inuu soo afjaray hakinta nukliyeerka tijaabada gantaalada ridada dheer sidii la isku afkartay wadahadaladii uu dalkaasi la yeeshay Mareykanka. Master Kim ayaa sidoo kale sheegay in dalkiisa uu dhowaan soo saari doono hub culus, balse waxa uu albaabada u furay wada xaajood, isagoo sheegay in xadiga tijaabada hubkiisa ay ku xidhnaan doonto sida uu Mareykanku u dhaqmo. Wadahadaladii Mareykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa burburayadoo xukuumadda Washington ay ka biyo diiday inay cunaqabateynta ka qaado Kuuriyada Waqooyi ilaa ay biyoomiyaan si buuxda u joojiso barnaamijkeeda nukliyeerka. Kuuriyada Waqooyi ayaa dhowr gantaale ah tijaabisay dabayaaqadii sanadkii tagay 2019, tijaabadaasi oo loo arkayay inay cadaadis ku saarayso Mareykanka. Balse joojinta tijaabada nukliyeerka iyo gantaalada ridada dheer ee gaadhi kara dhulka Mareykanka waxay aasaas u ahaayeen wadaxaajoodka uu dalkaasi la yeeshay Mareykanka. Biyoomiyaan ma aysan fulin tijaabooyin noocan ah tan iyo sanadkii 2017. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Star TV.